assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena naga mudan ku soo dhawaada xubinta falanqaynta maanta waxaan ku eegi doonaa isla markaana aan ku falanqayn doonaa xaaladda adag ee kaalmaha kaalinta afraad ama labada kaalmood ee Liverpool iyo waliba iyo City kaalmaha koowaad iyo labaad ay kala joogan kaalmaha saddexaad iyo afraad oo iyagu qasan horyaalka wadanka Ingiriiska iyo kooxaha u soo bixi doona ayaan ku eegi doonaa marka ugu horeysa horyaalka wadankaas Ingiriiska waxa uu yahay mid aad u xiiso badan isla markaana kamid ah kuwa si weyn loogu jecel yahay dunida kubada cagta si weyn loogu xiiseeyo sababtoo ah horyaalkan marka la fiiriyo wuxuu ka mid yahay horyaalada ugu dhaqaalaha badan marka laga hadlayo tii ahaana wuxuu ka mid yahay kooxaha waaweyn ayaa ka ciyaara kuwa ugu culus ee Yurubna laga ciyaaro kuwa loogu jecel yahayna waa ku jira sababtoo ah kooxaha waaweyn ayaa ka ciyaara marka la fiiriyo sababtoo ah lix kooxood oo waaweyn kuma soo helaysid horyaalada kala duwan sida Talyaaniga, Spain, laakiin marka la fiiriyo tii ahaan aad buu fiican yahay. Way jiraan qaladaad dhanka maamulka oo ku aadan iyo waliba garsoorka oo inta badan dhaca iyo waxyaabo isaga u gaara oo Boxing Day-ga uu ka mid yahay dhaliilo badan loo keeno iyo waliba wax badan oo isagu arko inuu ku saxan yahay balse qaladaad ah oo lagu dhaliilana waa ay jiraan oo inta badan isagu lagu fiiriyo inuu yahay mid kaga horeeya amaba kaga qaldanba warba tartamada kale. Marka laga hadlayo kaalmaha afraad iyo waliba kaalmaha saddexaad iyo waa labada kaalmood ee maaragtay marka laga soo tago horyaalka cidii ku guuleystay iyo kaalinta labaad cidii ku xigta waa labada mid ee ugu muhiimsan ee Champions League lagu soo baxo. Labadaasi waxa u tartamaya saddex kooxood waa Chelsea iyo Manchester United Arsenal lagu daray Tottenham waa afar kooxood. Afartaasi kooxood mid kastaba waxaa laga doonayaa laba kooxood inay u soo baxdo labana iyagu ay haraan. Mushkiladdu waxay ahayd waxa dhici kara wax koox aan la filayn inay soo baxdo koox soo baxaysana iyagu inay harto waxaanu aragnay shalay toole guldaradii xanuunka badnayd ee soo gaartay kooxda kubada cagta ee Tottenham. Tottenham gool iyo waxba looga adkaaday. Tottenham maanta waxay leedahay 7 dhibcood hal dhibic hadii ay ku darsan lahayd kooxda kubada cagta ee kooxa musoobixi lahayn kooxa kale laakiin fursadaasi hal dhibic aysan ku heli weynin kulanka adagna xidiga ay ka maqan yihiin waxay keenaysaa hadii la garaaco koox aan rajo lahayn rajo u yeelaysa. Waxaan ognahay haa Manchester United waxay joogtaa kaalinta lixaad oo misleedahay Manchester United ayaa soo bixi karta kooxda ugu dambeysa oo Arsenal oo 66 oo kaalinta shanaad ku jirta inta soo baxdo Tottenham aysan soo baxaynin ha way dhici kartaa Chelsea inay soo baxdo kaalinta afraad Chelsea way u badan tahay kaalinta afraad laakiin waxaan ka leenahay tahay shanaad iyo lixaad sababtoo ah Chelsea booska hadda way fadhida hadii labada kulan ay badiso iyadu gacan lugteed ayay ugu xiran tahay hadii iyadu ka soo qaadnaadiga kubada cagta ee Chelsea iyadu kulana ay badiso kulana laga badiyo waxay noqon doontaa ugu dar marka waxay leedahay haatan 68 dhibcood nadiga ku xigta Arsenal waxay leedahay 66 dhibcood nadiga kale ee Manchester United 65 ayay leedahay hadii Tottenham iyadu kulanka xiga waxay diga ay ka maqan yihiin Everton koox culus oo sanadkan koox badan ka soo yaabsato Chelsea 3 u dhiibtay oo Manchester 4 u dhiibtay iyo koox kale jooga adag ayay la ciyaareysa hadii laga adkaado Tottenham dadka badankiina ay saadaalinayaan inay adag tahay Everton waxay noqonaysaa mid aan sahlanayn booskaasina waxay weyn doontaa si rasmi ahana waxa u soo bixi kara kooxaha Arsenal ama Manchester midii dadaasha Arsenal hadii dhibic ay lumiso waxay noqonaysaa mid iyaduna halis kale ay la kulanto sababtoo ah Manchester hal aan inay labada lug badiso isla markaana iyadu ay noqoto ay sugto waxa dhici doona kooxaha kale mooyaan hal kale ma jirto Manchester ay haysto sababtoo waxay tahay Manchester xaalad adag ay ku jirtaa kaalinta lixaad ay ku jirtaa meel noo dhig hadii waxay leedahay 66 qof dhibcood hadii kooxda kubada cagta ee Arsenal ay badiso oo iyadu 3-4 dhibcood ay markaas yeelanayso kulana kaba soo qaaday badiso kulana iyadoo laga adkaado oo kulanka Arsenal oo kale Brighton ayaa u harsan kulanka iyadoo ay la ciyaari doonto kulanka kalena waxa uu yahay Arsenal ay la ciyaari doonto koox oo aan sahlanayno waa Burnley maaha koox sahlan oo waa adag tahay in laga badiyo City barbaray la soo galeen United waxay ku dhigeen waa ogtihiin Arsenal Liverpool waxay marsiyeen waa ogtihiin marka ma sahlana kooxda kubada cagta Burnley marka Burnley Tottenham hatta masaac waxay la marsiyeen waa la ogaa marka waxa la leeyahay ma sahlan Arsenal ku labadaas kulan dhexda dhibcood si ay ku heesho marka siyaas daraad hadii lixda dhibcood ay heesho waxay noqon doontaa booskeedu in iyadu ay noqon doonto 72 dhibcood siyaas daraad kaalinta
lixaad kaalinta labaad waa iyadu waa ifri waa kaalinta saddexaad way tegi kartaa sababtoo ah Tottenham xitaa haddii ay badiso waxay tegi doontaa iyadu 73 dhibcood marka waxay u badan tahay inay boos taban Tottenham laakiin masalan oo kooxda kubadda cagta Everton marka haddii Manchester United marka waxa danta aan ku leenahay waxay tahay kaalinta lixaad Manchester hadda rajamalaha oo inay ku soo baxdo kaalinta lixaad ay ku jirtaa haddii Manchester United labada kulan ay badiso Tottenhamna ay badin weyso kulanka xiga waxay noqon doontaa 70 dhibcood ay Tottenham imaaneysa Manchester Unitedna waxay tagaysaa 71 dhibcood sidaas daraadeed rajo ayaad leedihiin reer Manchester sidaas ayay ku soo bixi kartiin Arsenal rajadeedu iyo rajada Manchester United Arsenal aron rajadeedu sababtoo ah hal dhibic ayay dheer tahay kooxda kubadda cagta Arsenal Arsenal waxay ku xirantahay labadeeda kulan inay dhibanleena ka adkaato kooxda kale ka adkaato Manchester sababta aan laana waxay tahay Manchester kulana waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Cardiff City oo iyadu maanta si rasmi ah u cadeysatay in heerka labaad ay u laabatay kulankana Brighton Hartsville iyadu u ciyaareysa iyaduna Serie B u laabatay laakiin Manchester hal dhaatan oo bariyahan xaalkeedu ma qurux badno iyada xaalkeedu masalan Jose sida loo bixiyo waxa la way soo roonaatay way fiican tahay laakiin Manchester waxay noqotay waxaan saaranay iyadiyaba iska wareersano marba meel u jeesata marka Manchester United sidaas ay ku soo bixi karta in labada lug badayso barajorta iska helmaan adiga maxuu aha marka Hartsville hadii iyaduna ay idinka adkaato Allah idin aruriyo laakiin waxay u badan tahay labada kulan waa idin fudud in Chelsea oo Chelsea oo kale hadda Watford ku dhagano ilma dhib badan jooga hadda waxa kamida kiima da Barcelona ay soo dirtay ninki dhibka badnaa oo Delivo waa kamida oo xidigaha ugu dhibka badan kamida marka masalana oo in kulankaas la badiyo sidoo kale kulanka kale oo u dhiman Chelsea oo kale hadda wuxuu yahay marka ay kulankan Watford la ciyaarto kulanka xiga waxay la ciyaari doonta Leicester City Jamie Vardy waa laba kulan oo ila Leicester hadda Manchester City in iyadu kaba Manchester City haddii iyadu ka soo adkaato de ma yeeli doonto ka adkaato kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka labada kulan Chelsea iyaduna waxa lagu dhagan yahay marka haddii Chelsea iyaduna meesha fursad ay ka heli karaan Real Manchester waayo Manchester laba kooxood oo fudud waa horta Real Ingiriis ku xulba ka dhici kara laakiin Leicester iyo Watford kuma mid ah waayo fiiri Leicester kaalin 9aad ay ku jirtaa Watfordna kaalin 17aad ay ku jirtaa waxa Chelsea labadaas ku aadan sidoo kale Cardiff labada kooxood ee Manchester ku aadan waxay tahay kaalinta 18aad iyo kaalinta 20aad marka awood ahaan ayaa hoos way ka hooseeyaan kooxahaas marka laga hadlayo laakiin wax walba way ka dhici karaan horyaalka Ingiriiska oo ma dhahayno in way soo baxaysaa oo Chelsea hadan way ka fursad fiican tahay Manchester United labada kulan hadii ay badiso Chelsea iyada kaalinteeda iska leh Tottenham hadii kulanka xiga ay badiso tabaan iyada booskooda iyaga booskooda xigsan doona laakiin ma sahlanaa oo kooxda kubada cagta Chelsea hadii ay badiso kulanka u harsan kaalinta saddexaad toos ay u tageysa sidaasna waxay noqonaysaa in iyadu kaalinta saddexaad ay u tartanto fursad fiican ayay horta la kooxda kubada cagta Tottenham maanta hadii Watford iyadu ay ka adkaato waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u qiimo badan oo reer Chelsea u qiimo badan laakiin hadii ay ka adkaan waayaan waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u dhib badan marka kooxaha waxa u kala haray marka City oo kulanka haatan waxa u dhiman labada kulan u harsan waxa waa Leicester City ay la ciyaari doonta City buda gaar u tumo waayo horyaalkay u tartamaysa kulana waa Brighton Arsenal Burnley ayay kulanka ugu dambeeya la ciyaarayaan kulana waa kooxda kubadda cagta ee Brighton waa lababa Burnley dhib badan oo aan sahlanayn mooyaane Brighton waa isaga igtii United waanu sheegnay Hartsville iyo Liverpool Cardiff oo laba kooxood oo Serie B u laabtayba hadii ku asaad isaga lixda dhibcood ka qaadan weeysaan Allah idin aruriyo marka idiga talamaba haysaan idinkana ma muxuu aha waxa qabanaysa Liverpool koox dhib badan u hartay hal kulan u horay Liverpool iyagana sanadkan waa lagu dhageeyay intaas oo dadaal markay sameeyeen haddana waxa leeyahay horyaalku ma qalantaan iyaguna dhib kala iska haysto xaalkoodu waa loosaan marka Liverpool inkastoo xilareed fiican ay ku jiraan laakiin waa dadaaleen oo meel fiican ay fadhiyaan waxay u baahan yihiin kaliya inay koob qaadaan marka Wolves ayay iyaguna ku kulanka ugu dambeeya la ciyaari doona marka gudahan muhiimadu waxay tahay in koox kastaba lagu dadaalo in kooxda kubadda cagta United hadii ay rabto inay usoo baxdo labadeeda kulan ay badiso idinka rajo barbara iska hilmaama rajo waxaad qabtiin in aad sugtaan Arsenal idin soo hartay Arsenal sanadkan Champions League hadaa rabto inaad usoo baxdid labadaada kulan aad tahay Arsenal hadii Brighton ay badiso waa maanta kulamada la ciyaarayo ay badiso
وحي نقونا إسا إن لحذن إلا حي يلا ذا وحي ما نسا لحذن إسا قال لبعود هل كولان وحا أوهرسا مركا توتنهام كولان كا أوهرسا هدي لقلسيو بوسك توتنهام يقلسا مركا لكن جلسي يدون اللحذة يزداد لو أن جلسي مركا واتفود يدو عاليسا مركا مدو متكي يلقراعا أما كوفا midka kale faa'iido ku helaya manchester hadii labada kulan iyadu ay badin weeso midna barbarre ay gasho la aruriyo kuwaas ka dhaaf arsenal barbarre mid haday gasho midna ay badiso waxa noqonaysa mid aan sahlanayno iyada ya booska united halista u saaran chelsea arsenal ay booska uga baqaysa arsenal booska united uga baqaysa unitedna booska malaha wolverhampton idima soo dhawaa laakiin ya oo konton iyo todoba dhibcood ay leeyeen marka warku waa kaasa فلان غاين تنين تايان كو جوجين نان تن كو كل مدان وحبين تن مدلا مدا سرامون من الله.